kiina daawanayo halkan waa muqbahiyaha caalamiga Nayri Somali TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaalida qodobada ugu dooroon maanta waxaa kamida maxay Jubaland ka tiray shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo qaramada midoobay oo war ka soo saartay shirka lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb Al-Shabaab oo shaaciyay muuqaalo iyo sawirro kooxdii fulisay weerarkii Mandabay iyo saamiciin ka ahay bulshada Soomaaliyeed jireerka ku leeyihiin 13 kursi ee ah maqaamka iyo matalada gobolka Banaadir qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka TV-ga caalamiga ah STV maalinimadu waa taariikhda miilaadiga ku beegan tahay 13 bisha Janaayo sanadka 2022 kuna soo dhawaada warkii ofitsan ugu horeyn aynu ku bilaawnay maxay tahay sababta dadka lagu xirxiray magaalada Beledweyne magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa habeenimada xalay lagu xiray dad la sheegay inay ka qayb galeen kulan ka dhan ahaa madaxda cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle ciidamada la sheegay inay ka amar qaataan madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabelle mudan Yuusuf Axmed Hagar iyo Yuusuf Dabageed ayaa xalay xabsiga dhigay 3 qofood dadkani xalay lagu xirxiray magaalada Beledweyne ayaa mid ka mid ah waxay ahayd dumar iyagoo lagu eedeeyay inay ka qayb galeen kulan looga soo horjeeday madaxda cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle kaasi oo shalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 3 qof ee xalay lagu xirxiray xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa lagu kala magacaabay Cabdiraxmaan Xuube, Xasan Habi iyo gabar magaceeda lagu soo koobay Ruun dhinaca kale hadduu qaymo kale oo ka dhacay dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Bakool wararka aynu ka helayna gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan saacadii la soo dhaafay ay dhowr deegaan duqeymo ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee aanan duuliyuhu wadin kuwaasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab isla markaasina ahaa kuwa si isdaba joog ah loo maqliyay duqeymahaasi ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanada kala ah Abagbeedhay, Gobid Galoole, Garasweyne iyo Moragabi oo dhammaantood ka tirsan gobolka Bakool sida uu shaaciyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya duqeymahaasi ayaa la sheegay in lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab inkastoo oo weli la soo bandhigin tirada rasmiga ah ee lagu dilay duqeyntaasi waxayna Koonfur Galbeed sheegtay inay bilowdeen dadaalada maamulkaasi iyo howlgalayaasha Soomaaliya ay Al-Shabaab uga sifeynayaan gobolka Bakool oo ay go'doon ugu jirto Al-Shabaab dhanka kale maxay Jubaland ka tiray shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo maamulka Jubaland ayaa noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee soo dhaweeya shirka uu iclaamiyay madaxweyne Farmaajo kaasi oo dhexmari doona madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed wasiirka warfaafinta Jubaland Cabdi Sheikh Xuseen Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay in la qabto maalinimada Isniinta ee Briya ka oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb shirkaasi waxaan u arkaa shir wanaagsan waayo waxaad ogtihiin in madaxda dowlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland ay labaduba ku baaqeen in shir la isugu yimaado sidaa daraadeedna mar haddii uu madaxweynuhu ku baaqay shirkaasi waxaynu u aragnaa arrin wanaagsan ayuu yiri wasiir Cabdi Sheikh Wasiir Cabdi Sheikh waxa uu sheegay in ajendaha shirku uu yahay xalinta khilaafaadka arrimaha doorashada gaar ahaan turxan bixinta heshiiskii 17-kii September ee sanadii la soo dhaafay ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka qaramada midoobay oo war ka soo saartay shirka lagu qabanayo Dhuusamareeb xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban ka soo saaray kulanka shalay madaxtooyada Soomaaliya ee ku dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha ugu sarsareeya beesha caalamka qoraalkan ayaa lagu soo dhaweeyay kulanka uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed baaxada qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweynayaan shirka uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isugu yeeray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ka oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu yiri qoraalkan qoraalkan ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa intaa ku sii darayay waxa ayna ku boorinaynaa hoggaamiyaasha Soomaaliya in ay heshiis isu tanaasul garan si xaaladda doorasho lagu fuliyo si degdeg ah dhinaca kale Al-Shabaab oo shaaciyay muuqaalo iyo sawirada kooxdii fulisay weerarkii ka dhacay Mandabay warbaahinta taageerta dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa baahisay sawirro iyo muuqaalo laga duubay kooxii weerartay saldhigga Mandabay ee ku yaalla gobolka Lamu ee waqooyiga dalka Kenya weerarkani oo dhacay bishii Janaayo ee sanadii hore 2020 ayaa lagu qaaday saldhigga Mandabay oo ay wada deganaayeen ciidamada Mareykanka iyo Kenyan Al-Shabaab ayaa weerarkaas ugu dilay askari Mareykan ah iyo 2 qandaraas oo ciidamada Mareykanka la shaqeynayay sidoo kale ku dhawaad 10 askari oo Kenyan ah ayaa lagu dilay weerarkaasi dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale qiratay in weerarkaasi lagu burburiyay 6 diyaaradood
oo kuwa dagaalka ah iyo gadiid waxaana halkaasi lagu soo afjaray waxaana halkaasi lagu soo afjaray kooxdi fulisay weerarkaasi oo aan dhamayn shan dagaalame bal markan xalqadeenii lixaad ay ku aadanayd dhibaato ceenkee ah ay la kulmaan bulshada Soomaali jireerka marka la joogo gudaha Soomaaliya maanta xubinteena waxaan ku soo qaadan doonaa 13 kursi ee matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya door ceenkee ah ayay ka ciyaarayaan bulshada Soomaali jireerka dagaalka ku aadan faquuqa iyo cunsuriyadda ee lagu beegsado bulshada Soomaali jireerka ayaa faraha ka sii baxaya iyadoo ay jiraan arrimo dhowr ah oo si aad ah loogu beegsado bulshada Soomaali jireerka balse mas-uuliyiinta Soomaali jilacda ayaa arrinkaasi u arkaa wax iska caadiya maanta waxaan soo qaadanaynaa maqaamka Muqdisho iyo matalaadda gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhowaan ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo qalinka ku duugay in muqdisho oo ah hooyada dalka ku yeelato aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya 13 kursi hase ahaatee soomaaliya oo ah dal ku dhisan dulanka 4-5 ayaa 13 kursi sida wararkuba inagu soo gaarayaan isku koobay keliya bulshada soomaali jilacda sidaynu wada ognahay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaa wada degah bulshada soomaali jireerka iyo soomaali jilacda balse marka loo eego burburka aan dib ugu laabano 1991 waxaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka baaba iyo budo ka dhigay dadyooga soomaali jilicda oo aanan eegayn halka uu dalkani ku dambayn doono waxaase xaqiiqa in tani iyo waqtigaasi ay jireen bulsho badan oo soomaali jireer ka mid ah in ay sii deganaayeen ilaa iyo maanta ay yihiin kuwa deegaan ku ah magaalada muqdisho balse waxa ay noqdeen bulsho martay ka ah maqaam ka yimid talaada la hadalhayo xildhibaanada tirada yar ee bulshada soomaali jireerka ku matala kuraasta labada gole ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa in badan dhexda u xirtay qayb weyna ka ahaa in muqdisho yeelato matalaad dhab ah balse waxaysan ogeyn in soomaali jileecda maanka ku hayaan qaadashada xaq iyo xuquuqda bulshada soomaali jireerka iyaga oo ku beegsanaya boobka 4-5 keliya soomaaliya ma aha hawiye iyo darood runta ayaa waxa ay tahay jireerkan inuu yahay soomaali sababta aan sida u leeyahay aan ku bidhaansho hawiye soomaali jileec iyo darood soomaali jileec bal maxay ku kala duwan yihiin sidoo kale hawiye soomaali jileec iyo soomaali jireerka maxaa farqi ah oo u dhexeeya dhanka kale darood soomaali jileec iyo soomaali jireerka iyana maxay tahay farqiga u dhexeeyo waa su'aalo loo baahnaa in la isweydiiyo balse indhaha laga datay aan qodob qodob kugu qaadaa dhigo hawiye iyo daarood labaduba waa soomaali jileec ma jiro soomaali jireerka ama arrinku u qaado soomaaliya waxaa iska leh hawiye iyo daarood oo ka soo jeeda bulshada soomaali jileecda mar kale meel iraan kaasi tusiyo hawiye iyo daarood oo ah bulshada ka soo jeeda soomaali jileecda marka lagu leeyahay waxaa loo qaybsado labaduba qariiradoodu waa ay ka saareen bulshada soomaali jireerka haddaba maxay tahay sababtu horey su'aashaasi adiga ii daawanaya mis weydiisay aan kuu jawaabo soomaali jireer waa mid jecel dowladnimada ka fog dulmiga neceb dagaalka haddiise uu siyaasadda soomaaliya gacanta ku dhigi lahaa ay soomaaliya noqon lahayd waddan ay ka baqaan waddamo badan oo dunida ah ma jirto caqli dhaqaale yari hub iyo wiil inuu ku yaryahay bulshada soomaali jireerka balse waxa ay ka dhiidhinayaan nabadda iyo dowladnimada soomaaliya iyadoo midda aanan loo ogeyn balse dad badan oo ka soo jeeda bulshada soomaali jileecda ayaa waxa ay u moodayaan in bulshada soomaali jireerka ay yihiin bulsho keliya u nool addoomaysiga kuwa badan oo ka mid a soomaali jileecda arrinkani ha u arkaan faan balse dib ha kaga ogaadaan xaqiiqda taariikhda soomaaliya waxaa jira kuwo badan oo ka soo jeeda bulshada soomaali jireerka oo waddankani u soo halgamay dhiig iyo maalna ku bixiyey kana mid ahaa dhallinyaradii SYL si middaa loo daboolana maanta waxaa jira qaar ka mid a wiilasha ka soo jeeda bulshada soomaali jireerka in ay qaanadooda kaydka meel awaalka ah ku darsadeen kuwo badan oo soomaali jileecda haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa noqonayso annagoo aan gabanayn gobolka Banaadir oo ah caasimadii dalka ma soomaali jileecda ayaa iska leh mise soomaali jireerka ayaa iska leh ama gobolka Banaadir oo ah hooyadii dalka haddii ay tahay jawaabtu waa mid loo siman yahay waxaan arki doonaa booska iyo doorka iyo kaalinta ay ku yeeshaan bulshada soomaali jireerka 13 kursi ee baarlamaaniga federaalka soomaaliya xalqadahan ayaa joogta sii ahaan doona
anagoo aan ku qaadaa dhigi doono hadba dhibaatada joogtada ah ee ay la kulmaan bulshada Soomaali jireerka marka la joogo gudaha Soomaaliya. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa. Warkii oo aad ka daawanayseen muqbahiyaha caalamiga Nairobi Somali TV xaruntiisa ugu weyn dalka Mareykanka. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo Ibrahim Jamuni ah. Tan iyo warkankii saxiga, noola kulanta nabaday.